إلى لدى حفيز كاريز الوزراء دولة دا فدرال قاة سومالية ورشي بلاها دارودة يا وحاة كلا رعدي وشغدا كيري يا مدحونا سومالية حسن شيخ محمود سببته محيطاي وربحين تنا يوم كل فقور در كفل فقوري دون نادا وضيال مر كوريادات كول عصوب تاي جنال كان فضلن سبس كرابين أوسار سمالي والبحوغة ها قد بيه كتر سومالية هل جنال تاي n markaasi idiin soo gudbinaynaa siyaasada soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha markaasi ka jira gudaha dalka soomaaliya hadday noqon lahay dagaalo iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeyey ee daha gadaashiisa laga maamulayo ee lagaa qarinayo haddaad ku cusub tahay janalkan waxaan kaa codsanaynaa inaan sabiskaraab inoo saarto mahadsanideen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxauu markaasi ka warhelay xog sheegaysa in siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto markaasi dadka markaasi udhashay beelaha daarood ay taleefoonno kula soo xiriireen ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo ay markaasi u sheegeen in nidaamka hadda xasan sheekh maxamuud oo wax ku wado aysan ku qanacsaneen beelaha daarood madaxweynaha soomaaliya oo ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta beelaha daarood ayaa xogtii marku ka warhelay waxauu kala raacday markaasi ilaaladii gaarka wahd ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare و مركز يكو بدلي إلى لا ولا شيء بلاها هوية أو مركز يكو دونا يو إن كلاتو حجها كتير حفيز أي أسو قد بيانا مركز يمد حنا الصومالي حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود وانين مركز آدا أن عبد بلاها دارات وحنا مركز يسو قد يدين دي هاي nidaamka iyo sidoo kaleeto waxyaabahaay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta beelaha daarood u dhashay xasan sheekh maxamuud ayaa waxa markaasi isaggo'aansaday in dhadhaaaq markaasi xafiiska ra-iisal wasaaraha ula socdo waxauu helay xoog la yaab leh oo markaasi sheegaysa in raisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare siyaaiintdahay beladaarooday ku ahiiliyeen in niaaman hada wada xasan sheeh maxamuud aysanaan mid markaas ay soo dhaweynayaan beelaha daarood oo madaxwenha soomaalia xasan h maxamd mrkaaalgodheer ridayisla markaana uu siyaasiyiinta beelaha daarood iyo sidoo kale qabiilka daaroodba uu aad u nacab yahay halgankii ka socday laasacaanoodna uu ka taageeray beelaha isaaq oo uu markaasi madaxweynuhu uu taageeray isaaq inay markaasi laasacaanood ay ka taliyaan waa somalilane arintan <imitance> ayaa markaasi waxaa aada u hadalhaya siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka markaasi u dhashay beelaha daarood oo sheegay in xasan sheeh maxamuud uu markaasi taladii markaasi wadanka si toos ula wareegay xafiiskii rasl wasaarahan awoodii ka qaaday waxaana ay sheegeen in markaasi dowlanimadii soomaaliya ay god ku dhacday xasan sheeh maxamuudna isagu markaasi doonay amaa u wadaba in markaasi uu wadanka sii joogo ilaa iyo markaasi dhowr iyo abaatan sano waasid ay seegashaybeaaaroo so orjeedaan nidaamka iyo sidoo kaleta qaabka uu wax ku wado madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo muddo karorsi markaasi isagu iclaansaday inuu markaasi muddo karorsi dheeraada ku darsado waxay sheegeen beelaha daarood in horay looga diiday beelaha daarood oo markaasi maxamed cabdilaahi farmaajo xabiib almalaayiin ou isagu markaasi muddo karorsi inta maagay ku darso ay kasoo horjeesteen siyaasiyiin u dhashay beelaha haweeye oo u uga horreeyo ninka lagu magacaabo xasan sheekh maxamuud

ストップ。 waxay sheegeen in markaasi xasan sheekh maxamuudow isagu markaasi aad u nicab yahay beelaha daarood xasan sheekh maxamuudow beelaha daarood waxa aad ka diiday muddo karorsigii iyo sidoo kaleto nidaamkii marnaba ka yeeli mayno ra-isul wasaaraha soomaaliya waa aanu wacnay hadaanu nahay beelaha daarood waxaanu u sheegnay ina daarood matelo oo meeshaan for owax lagu qaybsado oo soomaaliya for o ay markaasi wax ku qaybsato awoodii daaroodna uu markaasi u taagan yahay raiisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare arinkaasna marka heshiiska uu seexay ee doorashada markaasi la kordhinayoy sidoo kaleeto qof iyo cod waxay ugu yeeleen ayay ra-isul wasaaraha u sheegeen haddii qof iyo cod bahasho ay gaarto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen ay gaarto in beelaha daarood aysan waxba ku yeelanaynin saamiga dowladda dhexe ee soomaaliya oo markaasi xilka ay qaadanayaan niman ay ugu waceen nim markaasi xilka ay qaadanayaan beelaha dir waa sida markaasi ay sheegeen siyaasiyiinta beelaha daarood oo soo saaray amar culus waxaana markaasi xasan sheekh maxamuud uu maqlay xogtii sheegaysay in ra-isul wasaaraha la tashkiilinayo oo markaasi lagu tashkiilinayo in awoodiisi uu lasoo laabto oo u markaasi noqdo nin markaasi dowlada dhexe ee soomaaliya ku matela beelaha daarood awarmlxamse cabdibare oo markaasi la xiriiray siyaasiyiinta markaasi udhashay beelaha daarood ayaa waxauu markaasi sheegay islamarkaana ka ballan qaaday in markaasi awoodiisa wusane xasan sheekh maxamuud uusanna godku ridaynin isla markaana uu wax badan ka qaban doono saami qaybsiga markaasi soomaaliya ay ku leeyihiin beelaha daarood حفيز كرئيس الوزراء هذا يؤد المي هاي رئيس الوزراء هي الصومالي أنا وحى مركز سياي كل شيء جنب له دارود إنه وياي حقيقي حسن شيخ محمود هو حسن شيخ محمود إنه مركز سي دارو نعبي وكجاري إنه مركز سي بله دارود ودباتيو وحنارين كاسي كسور كيستي سياسي إنت وده شيء بله دارود وحى مركز سي رئيس الوزراء هدول ده فدرال كاس الصومالي يا حمسة عبد البر يا كل إن حقوق دي يا حقيقي لهيدا بله دارود ومركز سي مدحونها سوماليا حسن شيخ محمود و صدير رجل وزاريه ومركز مركزي متلا يي عداها سنا و كامل سيهي و و الهي كبق ورديق اسكيال ورنوين باتها يو متلا بلاها دارود هن عيبين نمان كان هاو يي دولن نمدا قد يي كوريدا يان كادوني نا ان قد كان هاو القوريدا يو يا اد مركزي كبق حسو حق حقوق دارود مركزي اد رجل وزاريه سومالي حمس عبد يا مركزي وحاو كبالان قادي سياسين تا يسيدو كلا belaha daarood ina xasan sheekh maxamuud awood qeybsiga markaasi wadanka soomaaliya u yaala oo u hogaansamayo haatan wix ka dambeeyana uu isbedelayo waxay ku eedeyeen beelaha daarood in xafiisyada markaasi wasaaradaha soomaaliya laga raacdeeyey shaqaalihii u dhashay beelaha daarood islmarkan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare cabasho inta soo gaartay inuu ka gaabsaday oou markaasi yii yaala iisoo daynin maantana waxay markaasi u sheegeen in ilaaladiisii markaasi laga raacdeeyey ooxan sheh maamd ka raaey maanau ku badashay niman markaasi isaga kuhayba oo markaasi u dhashay iyo beelaha wiiye si ay ula socdaan xogta iyo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdibare xamse cabdibarre waa ra-iisul wasaarihii markaasi ugu markaasi dhaliisha badnaa ee soo mara dowlada federaalka soomaaliya waana markaasi nin daarood a waxaana qabiilka uu kasoo jeedo ay ku tiriyaan islamarkaana ay u sheegaan inuu yahay nin meyd ah oo marxuum ah oo lagudul shaqaysanayo oo markaasi aanan la soconin xigaal iyo xigtaba islaaraa waxyaabaha ka jira gudaha dalka soomaaliya na aan babakalo ogeyn heshiisyada heer caalami ee ka jira ee markaasi dowlada soomaaliya ay la gelayso dowladaha shisheeye waxay markaasi beelaha daarood ay ku dhaliileen in xasan sheekh maxamuuda gabdhihiisa ay saxiixaan wasaaradihii markaasi beelaha daarood ay xelalka ka hayeen waxau xasan sheekh maxamuuda xogayayaal iyo sidoo kaleeto agaasimayaal uga dhigtay gabdhihiisa iyo sidoo kaleeto kuwo markaasi ku reer ah oo dhalinyaro ah oo markaasi xasan sheekh maxamuud a xigta iyo xigaalaba la ah raul waaarahxukumada feeraalksomalia s abdi barre beelaha daarood waxay u sheegeen heshiiska u gacantiisa ku saxiixay ee doorasho qof iyo cod ah in markaayaqiyo sidoo kale xuquqda beelha daarood ay leeyiiinmeel weyn uga acaymrudhaliileen islamarka ay u sheegeen meeshan for ayaa lagu kala jooga waxyaabihii markaasi aan ulahayn xaqa iyo xuquuqda xamse cabdi barre w adiga ayaa god ku riday ayay yiraahdeen siyaasiyinta udhashay beelaha daarood ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo markaasi ka jawaabay arrinkaasi ayaa waxa uu markaasi siyaasiyiinta beelaha daarood u sheegay in markaasi uu isbedelayo jaanis naaysiiyaan oo ayaa la shaqeeya